darka quality-ga la wanaagsan ku soo dhawaada dadka labiska garanaya aad iyo aad buu garanayaan meherada casual oo laga helayo noocyada kala duwan ee dharka ragga iyo caruurta gaar ahaan dharka nooca loo yaqaan casualka ayaa waxa laga daafuray bartamaha suuqa weyn ee Hargeysa gaar ahaan dhismaha Durdur Mall meheradan oo dharka ay haysaa ay yihiin kuwa tayadoodu aad u sareeyso oo laga keenay dalka Bangladesh ayaa waxa faahfaahin ka bixinaya Cabdiraxmaan Axmed mulkiilaha meheradani الرحمن الرحيم waxaan caawa hargeysa ka furnay meherad la yiraahdo casual shop oo iibinaysa dharka ragga casual ka ah iyo gaar ahaan dharka caruurta oo aad quality-goodu sareeyo meheradan oo ku taala hotelka Caraadig hoostiisa daarta Durdur Mall wadada masajidka Masjid Rashid gasha runtii waxaan ugu bishaareynaa macaamiisheeda iyo asxaabteeda labiska jecel inaan caawadeen furnay meheradan oo dharkeedu quality-goodu aad u sareeyo oo ah dharkii Yurub oo Bangladesh ah way garanayaan dadku inta badan waa quality-ga Yurub markaa waxaanu ehelka iyo asxaabta iyo dhamaan dadweynaha reer Hargeysa ugu bishaareynaa inay meheradu idin furan tahay dharka quality-ga la wanaagsan ku soo dhawaada dadka labiska garanaya aad iyo aad buu garanayaan markaa waxaan dhilaanay ku soo dhawaada wiilka meheradu idin furan tahay aad baan dharkeedu jaban yihiin waa meherad quality iyo isku darsatay jabnaan markaa waxaan leenahay asxaabta soo dhawaada meheradu idin furan tahay assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatuh معمل كشوة 0.5 أو هل Unlimited Internet مدة أفراتان ساعدودة أدغو استعمالية حرمة كينان حدبا هديها دهي ستو دولار غراع حديك 885 أفرقيس هديها دهي ستيد كاش أما العاق تشيلنك سومالي لان غراع حديك 225 أفرقيس كدب دورو سيرو أو حرمة عسرقاية كينان وحاكالو بريبركا وبدران كرتا إنترنت أدغو استعمالية حديك 64 أفرقيس كدنا دورونا يا نمبر 1 كينان معمل واد كو قولي ستاحر مدى كينان وكو شقيني سا مدى أفر لاتن ساعدو دا